dhowr iyo labaatankii saac ee la soo dhaafay waxaa guud ahaan deganeyd xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada waabarigii hore ee Saaka ayaa ciidamada ka tirsan kuwa Soomaaliland oo maalmahan ba isku urursanayay dhinaca bari ee magaalada Laascaanood waxay qaadeen weerar ku bilowday madaafiic iyo dagaal toos ah waxayna iska caabin xugan kala kulmeen ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaan SSC ila dadka deegaanka ah ayaa waxay u xaqiijiyeen in dagaalkii Saaka ka qarxay dhinaca bari iyo waliba dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood uu sababay khasaare isku jira dhimashada dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada ku hardamay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maamulka Soomaaliland ayaa la sheegay in dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay uu ciidankii ugu badnaa soo dhoobay duleedka magaalada Laascaanood 5,000 oo askari oo isku jira military askari sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaray RRU ayaa la ogaaday in Soomaaliland ay keentay dhinaca bari ee magaalada Laascaanood waa tijaabadii ugu dambeysay oo maamulka Soomaaliland ay doonayaan inay ku qabtaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood oo 15 sano kadib ciidanka Soomaaliland ay barnaamijyo ka yihiin magaaladaas khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawac si rasmi ah looma oga maadaama adeegga isgaarsiinta meelaha qaar uu aad u liito waxaana marmarka qaar la maqlayaa daryeelka hub culus oo lagu garaacayo gudaha magaalada Laascaanood maamulka Soomaaliland oo dhinacooda war soo saaray waxay sheegeen in Saaka waabarigii hore ciidankooda oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka magaalada Laascaanood ay soo weerareen koox argagixiso ah kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee ka kooban argagixiso nabaadiid iyo Puntland waxay weerar ku soo qaadeen fariisimada ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee kaga sugan yihiin aagga magaalada Laascaanood weerarkaas oo ahaa mid fulaynimo ah ma jirto wax dhibaato ah oo soo gaartay ciidanka qaranka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka jawaabeen weerarkan ay soo qaadeen kooxaha isgarabsanaya waxayna iska difaaceen weerarkaas xukuumadda Soomaaliland waxay cadeynaysaa in weerarka Saaka lagu soo qaaday ciidanka huwanta ah uu ujeedkiisu ahaa in la jabiyo xabajoojintii 10-kii Febraayo ee ballan qaaday Soomaaliland ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay dhinaca maamulka Soomaaliland ciidankani waa dacfadii horeyn lahayd gooj cade insha Allah tacala waa aqmarintii guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa reer SSC meel ay joogaanba in halganka laga qayb galo laba carraw iyo gaatin socod meel walba ku gaadheen guul helle galaba carraw iyo gaatin socod meel walba ku gaadheen guul helle taliye maan ciidanku waa dacfadii shanaad ee ka baxday xerada Jannaan dalbac waxaan halkan ilaahay baa mahad iska leh maanta halkan waxaa ku diyaara ciidankan oo ah difcadii shanaad oo halkan oo ah xerada General Dalbac oo ay tahay ciidanka rumaanta ciidanka ka baxaya difcadii shanaad oo ay u baxaya dagaalka Laascaanood oo baaqi ka soo baxay ismada khaatumo ciidamada dagaalka lagu geynayay ama ahaa in ciidamada si degdeg ah dagaalka loo keeno annagoo ka duuleyna amarkii iyo ay ismadu nasiyeen khaasatan garaad Cabdirsaaq garaad Soofe ee Duraan fulinayna amarkiisa xurmad leh ayaan waxaan diyaarinay ciidankan oo ah ciidankii ahaa qaybtii shanaad ee xeradan ka baxda maantana waxaan diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano halganka ka socda gobolka Sool waa wuxuu ku wajahan yahay gobolka Sool isagoo ka jawaabaya baaqi ismada gaar ahaan ismada halkan noogu yimid gobolka Cayn magaalada Buu Hoodle ciidankani waa dacfadii horeyn lahayd gooj cade insha Allah tacala waa aqmarintii guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa reer SSC meel ay joogaanba in halganka laga qayb galo ciidankana waa bogaadeena mana ha kiu dambeeyay insha Allah taala aad iyo aad u mahadsan salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh buqaalkiisa oo ku socda gooj cade oo ka qayb galaya halganka socda u socda SSC khatub ba diyaarinayna
waxaan aqbilay garaadada baaqa ay soo jeediyeen baan aqbilay kitaabkan gacanta ku haya waa kitaabka Ilaahay qofka bartay isla markaana ku dhaqma waxa uu Alla siinaya hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro waalisa qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka quraanka kariimka cilmiga shariicada islaamka haddii baad raadinaysaa macallin ubadkaaga kugu barbaariya waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiir Quraan Online Academy oo aad dugsiyada ugu faca ballaaran ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool aqoonta kala duwan ee macadka lagu barto waxaa ka mid ah barashada quraanka kariimka barashada higaada luqadda afka carabiga barashada luqadda carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada islaamka sida fiqiga tafsiirka caqiidada axaadiista iyo weliba ducooyinka sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa isla markaana laga saxaa salaadda at-taxiyaadka weliba aayad kursida waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiir Quraan Online kaasoo ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca adigoo ka wacaya taleefannada shaashadda kaaga muuqda ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino macadka Tartiir Quraan Online waxaanu joognaa xeradan oo ka mid ah xeryaha buu hoole magaceedan leeyahay Janaar Dalbac waxaanu ka direynaa dufcadii shanaad ee gurmadka Goojacade ee gaadiidkan aad arkaysaan iyo ragna aad arkaysaan ba waa wax cusub oo hadda aanu daawaha laga soo qaaday baabuurtan iyo raganba waa rag cusub gaadiidkuna waa gaadiid cusub oo hadda la iibiyay kuwa kale oo kuwan ka waaweynna waa soo wadnaa waana soo socdaan insha allah waxaanu rabnaa naf iyo maalba inaanu kala harin xoreynta gobolada SSC annagoo ka falcelinayna baaqii simada gaar ahaan garaadka gobolka Cayn garaadka guud ee Axmed Garaad garaad Cabdirsaaq garaad Soofe aanu ka falcelinayno ayaanu diyaarinay hawshan aad arkaysaan iyo gaadiidkan kuwa kale oo kuwan ka waaweyn insha allah waa soo socdaan marka waxaan rabnaa in cid kasta oo reer SSC ay ka qayb qaataan xoreynta gobolada SSC nimanka cadawga aan isku kicinno aan loo kala harin cid kastaba oo ka qayb qaadan karta qof kasta iyo qof qoys kasta iyo cid waliba inay ka qayb qaadato xoreynta aan waxba lala harin sidaas darteed waxaan rabnaa oo kale aan rabnaa inaan halkan uga mahadceliyo dadkii gaadiidkan iyo hawshan inay halkaas soo gaadho isku hawlay oo runtii juhu iyo maalkoodaba quuray gaar ahaan ninka ganacsadaha yar Cabdirsaaq Sarmaan oo gaadiidkan qayb ka mid ah runtii isagu iibiyey qaybta kalena ay tolku iibiyeen kaana waa u mahadcelinaynaa iyo inta kale ka qayb qaadatayba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanu amba bixinaynaa insha allahu tacaala qayb ka mid ah ciidamadii halganka u socday tani waxay ahayd oo ay ku timid amarkii ka soo baxay ismada dhaqanka deegaanadan Sool Sanaagii Cayn Khaatumo ay amarka ku bixiyeen in diyaar garowga ugu dambeeyay la soo galo oo dib maaragtay waxa la yiraahdo abaab loo galo waxaan rajaynayaa waa dafcadii shanaad ka amba baxda halkan halkan oo ah baaqii ugu horeeyay ama codkii ugu horeeyay meeshii laga diray insha allahu tacaala deegaankan aad iyo aad waxaan u mahadinayaa in cid kasta oo ka qayb qaadatay waxaan ugu baaqayaa deegaanka waxaa ka socdaa dhaqdhaqaaq fara badan oo ciidan baa ka socda in la dedejiyo inaan waxba lala harin maanta halku dhigii horay aanu idhina waan ku darayaa maanta ciddii waxay naga hagradaa waxaynu oranaynaa ninkii maanta wax hagradow qoodha iyo xeradaaba ka jab waxaa ina fartoon laynoo tulimaayo inaynan cidna inaynu waxba dib u dhigan waxaynu maanta la xajiclaysanay dib u dhiganay waa wax inagu yaala wuxuu yidhi ninkii loo oran jiray abwaan Cali Dhuux aadan nin dirbaa xaq uuree dugsaday dhaqayadeed maal dhashaaday sugtaa xaajada dhowrataa abid wixii aynu dhowr iyo tobankii sannadood ee lasoo dhaafay isha ka eegaynay waa ta maanta halkaa ina marinaysa haddaynan maanta si muuqata uga jawaabina meel ka xun bay ina geynaysaa ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhibaatada nimankaa soo duulay ee inta badan la abhiyey inuu guryahoodii ku celiyo xaqa fahansiiyo haddii ay ku noqon waayaan
وي ماركتي كبرين وواحد قدبين هدي أي كنا قوم وياه وحد ضعيف نما أرنتي وأنا ربع إن هل كان كيده هذا أنت أن حقتك كالسوني ده لهليه كل إنك وجودن بيجي مدحتوه يدا كذا عيهر جيسة موسى وحولي وحا حري إلى سعاند ريا ده ريال أو ولا شيء بورمه أنا قرر يتدي إن لقى قبس دانا ويقول عيب ما رضي يقول عليه وهذا الكي وجودن بيجي هبين أفراد أرنت النوع أودي كان وحنا لأن هاي مرضنا سيدي كاغر دعدي ويان كرامة أخرية كرامة دون تونك وما هارين أرنت وحنا لأن هاي عدة كويكس إيجان هيسا إلا ديجان كا إلا دلشادي هنا ولقبتا دم بيجي لقبتا حد جدوب كي لقبتا دباتا ذي لقبتا ويا ظلم جه الدين لجه اللوائية تعدي جه تدك واسكمد وحنا أرنت أس ميل ما أنت وحلا لو حبل هكذا ما تشوكتو عدة بحي سنة وحنا لا هو يديننا إنه نبت جليه إنك الصو أو كذا بيسانا وكذا بحي سنة إن شاء الله تعالى ديار جرو وين فرن هذه أدب دم هالسنتين.